Maamulka Gobolka Shabellada Dhexe ayaa amaro kala duwan Duldhigay Shacabka ku dhaqan 4 xaafadood ee degmada Jowhar xarunta Gobolka Shabellada Dhexe. Ahmed Meere Makaran, gudoomiyaha Gobolka Shabellada Dhexe oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in shacabka lagu digayo in caruur ay ku sameeyaan wadooyinka mara xaafadaha magaalada, taas oo sabab u keen karta in biyo fadhiistaan, taas oo sabab u noqon karta in magaalada ay noqoto mid buux dhaafiyaan biyuhu, shacabkuna ay waayaan meel ay maraan. Barnaamijka in ka jiro dhibaatooyinka ka jiro xaafadaha dhexdeeda ama gudaha magaalada ka jiro, waxaa laydinka rabaa haddii aad aragtiin ama haddii ay culeysyadaasoo kalento meelo laysku heysto ay jiraan, inaad warbixinteeda aad soo gaarsiisiin maamulka, haddow ilaahay yidhaahdana maamulka xaafaddaasoo kalento, kolley ilaa taqaaliina laga yaabo gudoomiyaasha waaxaha inay wax ka qabtaan aan ku shaqaynaynaa, haddii waxay ka qaban waayaana annaga ayaa wax ka qabahayno. Waa run haddii qofku uu maarta asiga uu wax meesha ku xayiro, meesha waxaa ku xayiran eeriidaas oo dhan biyahaas way urayaan, wasaqaa ka dhalaysa, jeermisaa ka dhalahayo eeriyadoo dhan bay saameyhayaan. Ma ahayn asiga dhibaatada uu gurigiisa keliya uu ka difaac bacala gurigiisa xataa naftiisa jeermiska ayuu wax ka qaatan waayaa, markaasaa biyihii meesha ku celiya. Laakiin waxay ku fiican yihiin biyahu inay dhaafaan xaafadda, ay meelaha bannaanka ay u socdaan ay aadaan. Waxaa laalaya wixii dhibaatada ka jiro xaafadaha gudahoodan, hadduu ilaah yidhaahdo waa ka shaqayn doonaa idinkun. Waxaa laydinka rabaa dad soo jeedo ee inay xaafadooda ama deegaankooda uu wanaagsanaada rabo, inaad ahaatiin aad soo gaarsiisiin gudoomiyaasha waaxaha ama maamulka maaragtay sidoo kale taliyaha saldhigga, intaba maaragtay waa laga wada shaqeeya wixii dhib ah oo birita bulshada dhibaato ku naqan doono in laga wada shaqeeya laga go'o. Jowhar oo ka mid ah magaalooyinka dowlad goboleedyada dalka ayaa xilligan waxaa ka socda dadaallo ay shacabku wadaan, taas oo ay u gaashaamanayaan in guryaha biyugu galaan. In ka badan maamulka degmada ayaa tiro dhowr jeer ah sheegay in wadooyinka laga dhaafo waxyaabaha dhibaatada ku ah shacabka, taas oo shacabkuna ay ka dhaga furaysteen. Hadalka gudoomiyaha Axmed Meere Makaraan ayaa ku soo aadaya xilli aysan waxba ka qabanin amro ay soo saareen maamulka degmada iyo kan gobolkaba. Maxamuud Daacad, Raadiyaha Telefishinka City, Jowhar.